السلام عليكم. soo dhawaada maxay leedahay fanaanadan haddii aan haakiyo la helin soomaalay salguranay yacni hees waxaan idiin soo xulay runtii tan maanta taagan ay tahay waxaan idhaha laga qabsan karin xaqiiqda jirta in maanta waxyaalo badan ummadda soomaaliyeed siyaasad ahaan inooga qarsoomaa in maanta la helay waxaan leenahay mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo master kayre waxaan leenahay guusha iyo gobonimada ee ummadda soomaaliyeed uu ula qaybsaday aad baan usoo dhaweyneynaa waana soo dhaweeyey waxaan idinka codsanayaa caawa looma kala baxayee aan caawa runta isku sheegno ilmaadeeryaal waa maxay siyaasadan cakiran 30 sano intay ka qaldan tahay yaa qalday maxay ummadda soomaaliyeed ay u garan la'dahay maanta uma baahna ummadda soomaaliyeed kala qubqub kala qaybsanaan qaran wada jira ayay maanta soomaali u baahan tahay dowladda maanta noo taagan ayaan rabaa hees la gudbool ee guwaaba ah inta aad ka soo yara badanaysaan inaan isku wacyigelino ku soo dhawaadaan idin leeyahay waa kaa waxaan jeclaan lahaa heeskan inta igu jirta inaad dhuuxdaan shaqsi kastoo soomaaliyeed maanta magaca soomaaliyeed ayay qusaysaa heeskan waxaa la rabaa berisamaadkii guwaabadu waxay noo ahaan jirtay heesihii guwaabada ahayd maxaa keenay qarankeennii in aan iibsanno xornimadeennii dadnimadeennii maxaa keenay in lacag lagu tartama madaxda maanta joogta maxay soo af jirtay lacagtii la qaadan jiray la saxiixi jiray ayay soo af jirtay micnaha waxaan leenahay kheyre iyo farmaajo
وما باهنا لعك أي قرنكو إبسدان حلو باهايا مدني ما لو باهايا قف كستو أو صوماليا آنيقا أذيقا وما دا صوماليا دا ميلوال بيشوكتا وإن أي رونتا للميسا مركو دعا قبي قيري نصوهر ديجي ويحي تشري أي حقيق دي مدة دا لير إناقا قرصونا أي نكون لالونو انتا سو يرى بضانيسان عاوة وحوية والا درسانايا حالا درسانايا سياسة دي وحالا درسانايا تيكا قورا عانتهاي محاكينا قورا هاشا ماان كيكا قدايا ممسار باي لغضي وانا اسوي دينا دولاد وحان هاي سانارون تي ودن أقلي علمي دجنان تدنمو تدكا سيدا لو أمسية يقانا حجعل الله إناد مانتا عالم كأدوغي ستان وهم حي أرقكي حسادة كسوريرتي أفكو سلحي يا كبيركا كبيركا مربال وشبا ماشي لحور سلام حاكا نعي أنا اسكو قوابينو انت آت كسو يرى بضان ايسان فانولي فاركا ما قدنا عاوة خنطة ايالا دريا حقيق دانا وينو دولت استاقينا أناغو اسفحان سيني وحاكرا ايه ناقا قرصون وضري بناني لغوي عماني صومالي ويني وعد باينو يا صومالي يا هذي رجع الكلا ودكا عموني يا كاتل يا Somaliyeey hadii ma jecel baliri macnaha af Soomaaliga waxaan u maleeynaa caawa inaan ka dhirigsanahay waxaan leeyahay Soomaaliyeey heeskan bal ila dhageysta daawasho wacan caawa meel walba farta la daraya xaqiiqda la iimaanaya dawladan runtii wanaag badan u soo hooyatay gaajada naceebkeeda maaha in qaranka la iibiyo dalka iib maaha waxaa jooga rag rakaroona ah niman wax u soo bartay baa dalka jooga layskuma jiree yaa soomaali baynu nahay soo dhawaada adoo qarankaaga hanan hindisaa isgili ya wallahi wa xaqiiqda maanta inuu joognaa inuu ku naaloono I'm going to go to the hospital.
horseedkii wili ma degin horseedkii wili ma degin yes yes Husiinada aad u bogo Husiinada aad u bogo haddii hanadkii nahaga aan loo hoggaansan sharciga la hareer mara waa kana waa tan maanta idinna haysata waa idiin soo xulay ya falanqayntuna waa idinka dhegaysta محروم هذا الدين من هاي
عدينا خديجة اللي وشي صحيح عدينا خديجة ملونا يري وبلنا خديجة عدينا خديجة had iyo goor hadaynu hadafka ku heshiin lahayn ya sharciiga la hareer mana waxa idin leeyahay ku soo dhawaada walaalaha caawa meel walba iga daawan doona waxaan rabaa caawa in aan falaqeyno warkii ka soo yeeray raisul wasaare xasan cali qayre ma la socotaa walaalaha Soomaaliyeed in la gaaray waqtigii dowladda maanta jirta ay dulqaadkii ka dhamaaday maanta waxay u tilaabsanaysaa ay ummada Soomaaliyeed loo soo bandhigay waxa jira in dalkii Soomaaliya intaan hurudno ama dowladan aan ku taageerayno aan ku diidanahay ya meel ka gaaban magaca Soomaaliyeed ani waxyaalaha qaarkood afkayga ma kara meel magaca Soomaaliyeed ka hooseeya ta lagu dagaalamay ayaa dalkii laakiin maanta waxa dalkii Ilaahay xamdigi ilaah inoo keenay niman aan lacagta qiimo ugu fadhinin oo tujaar ah oo lacag leh oo ilaahay deeqdiisa u dhiibay war markaad xoolo leedahay ya xoolo waxay kuula maqan yihiin malaha waxay kaaga maqan yihiin malaha dalka waxaa fadhiya laba nin aqliga la saaxiib ah garashada la dhalatay labadoodaba aqoontana runtii iskaga mid ah danqashada dalkana ka wada siman maxaa maanta soo yeeray markuu mudane Khayre aeroportka markuu kasoo degtay ayuu ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegay sida ay wax u jiraan iyo meesha la gaarsiisan yahay waxaan arkaynay dad badan oo ka mahadceliyey laakiin tobanka aan wax magaratada ah ee meelaha la taagan Soomaalinimada wax ka hooseeya ee ku raadinaya ya ee ku raadinaya nolol maalmoodkooda iyo gaariga ay maanta ku raaxaysanayaan iyo cuntada maxaa la cunayaa nimanka siisanaya qaranka ya waa in ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeesataa ya af ku salax ku dhag baa naqaday nimankii shalay kibraayay wallahi afkii way isla waayeen ya nacaladu rasuulkeena salaatullaahi calayhi wuxuu yiri nacaladu way hurudaa ninka kiciyana nacalatullaahi baa ku taal waa xadiis nabigeena salaatullaahi calayhi ya ahaa baa maanta taagan sharta iyo dhibaatada waxaa fiican ummaduhu inay iskaga gargaaraan laakiin waxaan arkayaa farmaajo iyo Khayre inay dalkan meel wacan oo ilaah noo soo diray ya ilaah baa noo soo diray nin xun qamiis wata ya ee siyaasad iyo aqoon iyo dadnimo ya Khayrena gaarayn
فرماجنا قارينين تو قلن إيه قميص سوقاته وكل عواية وكل عوايين إشيس لغا أركا أشيس لغوتما كو أشوض لغوتما يو إذكا قسارة وايو مركي آد أقول إيه أقلي آد إلهي إسكوكا ديبي حواي ننكو مجلافا يو meeshan waa lagu kala laal dheereeyay meeshan waa lagu kala sareeyay ya hoosha dadkay mudnaayeen ayaa gacanta ku haya waxa rabtiin ba dhaha qof kastaba wuxuu rabaa iska sheegtee maanta qadar baan hoggaaminayaa qadar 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 لمن قدر أها إلهي إنو صدري لمن نحريس يودني لماذا كداعتها إلهي إنو صدري يا ما أنت قيري ولو لعواي إن لغلا الشيء كيستولا لهو مدني بروغرام كان بان ودنا لكن وحا اسكتشرت الدنيا ده aan la iska indha tiri karin waagii xornimada aan u soconay ee lixdankii aan qaadanay qaar baa gaalada la socday ee dhihi jiray ee hasiinin xornimada still wali ku hayo ummadda Soomaaliyeed laakiin dalkan 60 ayuu xornimo qaatay nin walba meeshu isdhigay ayaa lagu qalay laakiin wixii shalay 11 مليون 3 مليون 4 مليون أنكو سينا لس دي جري وانا مات مالين تبنويت اي سفر كقيرا هادو كتاكي سفر كي كهوري مدانا محمد عبد الله فرماجي كتاكي محيني من كان لصور شرسيين يا واربيل كستو 4 مليون 3 مليون يا افرماجي ولو سينا نو صحيح يا فرماجو حير قرنك بيع ما هو لها إيب ما ها هذا ماشى أدل أرديسي بان أنا جانا دت كأنه ولا أردي النابير يا وهذا الأد قيمة أوله إنك عرب كا بلا يدا ومد الصوماليين وربا إنه كرابو كاتشدا يرفعت كإني باتدنا هاي استأنغو تلكين قنئة يا وأسجنا دت كيس الربا إنه كل ترتمو ودت كيس له وحن ربا إنه باقول كل جيدا إيو عمارة إيو ولي قد بعد هال يا أسود تعالي قاعد هنا يا يا أسود إنه ولي قد كل هان لكن رك العكتة رك العتي عن باهي وقبل ولكن قرن سوماليات او ويلكود ويلكيسا ما انت كشرفان ايا دلك جوغا ما انت محمد عبد الله فرماجو شرفت اوسويو او ما انت امد سوماليات او اوكينو يا ويلكيسو اشقي قيري ما انت هادالكا اوصوبان لغي اي امد سوماليات انو رمتو اشاقي اي دلكودان احافظو قيرة ويلكيسي ويلكيسي أيا كبت بادا أيا وحيلا سحيحا جري هوست إيو لبنن إيو طبنن كفان جرت إيو ومالها لديك جري ويصور لماتي معارض كبابا هم بليينا يو نحسن يا نمان سيفت قلقو ذا كسيبنا ماشي يمت والله بالله الذي شرف يفس شرفه هو شريف بينهم ولنكي نفتي سشرفة أيا شريف كل شيء جاء ونمن شرفت إيو سمعدة إيو ولاجة يا لا تيوين مكان
مركاسا ما مهدي هيت مصاري هي إما جويسيني قبل كيجا كويا لا يا مركو جيت كمصارته ودارنا وقراو لقنا يمحويري مصاري هي إما هذا جويسيني قبل كيجا كويا لا يا عرب رجني ماذا نين سوماليات كو ومدعي لهينة يا إقار سومالي لماذا كد عيفتها أيا لصعدة والله العظيم يا عرب واك سياسة بدن هاي واك أقوام بدن هاي واك شرف بدن هاي يا بلنك إماراتك يا قير اسكو ديري ورنك إمارات يا فرماج إسأكلك كم ميزان كيس علوس يعني وحب وح ميزان كيس علوس نك ما أنت لقول عواي هي كيش على اللي يري يا ما تحوي لو أنت أصغاص قاضو والوح نقول سوء فعلي ما أرك جرني يا وين شلون يرى ذا والوح عاوا وشمع وح كش كين عين ريلي ولا سوء فجرن مركا ومد الصوماليات قعمها اسقبصته اسكدايا اسكدايا اوال كدعيستا ادكو هيسان لبدان نين يا دولدان ور دولدان اوال يا شرف قف كستو او هاي ور فرماجو متيست قيرن و متيست ور ولالكا هدو شل وح قبن واي كوان مانت وحبي قبن عيا وهني الله يهديك الله يهنيك ده ويو حدان لسكو قرابين حدان ميزان كلا أركين حدا قيمها وقف كان سو كيني آدن أذيق آدن وقوهم بليينين الله يليه سو مالين ماذا ده وربع لكن وحن آد وفرح سنهي وحن آد وفرح سنهي يعني انت قف امد الصوماليات عالم كجوكتا يدل كجوكتا يا اما انت قيري فرماجي ودعينيسي you know تاس ايام كفر حسناي والله تاسا ما انت كفر حسناي امد الصوماليات يعني ما انت امارات ايانين ادنانينايا ايانين كو عايتمايا ورهاد شخصيقا شخصيقا عافي ماد أهان مركو عافي ماد قبو يا مركو عافي ماد قبو وصن لبات قبين يا الدمع وضا وكان عافي ماد قبا الدمع سياسة دين كجشي إنو شلمات كا إمارات كا كيناي لغيابي مدح باتهاي سدح بقول أو قوليها إيو qabiyada kuu ah iyo deemaha aku nin garaadkiisa yahay ya iyo nin iska xanuunsan you know xanuunka waxa weeye wa haaranti iyo wuxuu qofka bini'aadanka ah qalad galay ayaa dhimirka xanuun uga soo booda marka nin iska xanuunsan ya أو mentality aan fiyoobeen ayaa wuxuu ku hadal qabsanayaa ya waxaan loo joogin war qeyr waa ayo bal ninka Soomaaliyeed ee qeyr iyo farmaajo qeyr iyo farmaajo ninka Soomaaliyeed aan u dhigno oo aan ku dhiririno loo sheegay umadda Soomaaliyeed assalaam bil Soomaaliyeed si fiican walaal jid aad iyo aad ku salaamayaa barnaamijka aad ka hadlaysaa waa barnaamij muhiim ah mar walba barnaamijyada aad soo dhigto aad iyo aad iyo aad ay ku shaqo ku bixin jireen waa barnaamij lagu barxo ma fahmin aad iyo aad wada badan aad soo qaadan ka mid ba midka
هاي أنا وحنا كنا هاي هذا سكش وح مرعي وحال هذا أبو قادر الدنيا فارح هاي أبو قادر وحنا كنا هاي مش محل هذا برع من كش من برع من مخير وجدته هذا كرني اللي هذا ما أقول هذا برع مخير وسجل لا نقلت هاي إلهي سبحانه وتعالى ماشي أنا إلهي هبت باديو واحد يباطا أو لبا أقا اسم مالها دد بدنو للكا كسو جيدة أيا وحي موادنين لصعودة أو ديدن أو كسو هر جيدة دد بدنو مدحة دد بدنو أقويهن مركو واحان لين هاي إن شاء الله إلهي وناقها هيليو وناقها وناق سنادو لكن دولدو رئيس الوزارة غير إيه فرماجو أياهو قامية مركا وحوال بنو إسكال لماعنا إيسا لبادي علاتكم مقان إيه لبادي كلا لكن وحان ديدن هاي إمارات إن أي نسو هويستو أو رنتي قارن كين جريتان كين إنو ديدو مركا Soomaali waa walaalo haday koonfur joogto haday waqooyi joogto laakiin dalkaas in la ilaalsado way u baahan tahay qof kasto dhibaato ka wadana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha naga qabto إن شاء الله إن شاء الله هربر عم ياديدن إن شاء الله إن شاء الله إذيك يبرع وين سلام يا إيو سومالا نوردن إن شاء الله الله إذن بتباديو صومالي ميل والبيت شوكتا الله بدبادي هاي ولالكي بوك سلامة يا إن شاء الله رنتي واركيسين أفريكا مانتا درسكينا مانتا صومالي قير مركو حضلي وحا أسوهم بليي رنتي فارح معلن فارح معلن وانين سياسي أه وانين أقويهن أه مركا إن شاء الله وانا جبدا وقيره وصوفري ايام وقم هاد عنا ايام هلو السلام عليكم عليكم السلام عليكم السلام شرف اصبح والسلام يا اهدي اسلام شكرا هاي ولا شيء
ما شاء الله ما شاء الله جيسيكا أسقي هي خيرة جيسيكا من عياشة ستي ان محل وزير كارمه دبد جيبوتي ما دغيسيت واتصرف جستم ما يا وزير كاس وحو هم بلينا كان دكدها ميا وزير كارمه دبد ما قالنا وحو هم بلينا رنتي وان دغيستي قيره ويري رنتي وحو كتاغيا ما شاء الله ما شاء الله markiisi waa soo dhaweeyneena mr qayre oo runtii xaq sharciyada isku kala bixiya hadda ya digniinna ka digay ya inuu sharci goor geyn doona carabta marka ani waxaan rabaa إن شاء الله ودن كأن هذا كيسة ملك وين بيصاد دبا يعني إن شاء الله ما دح سبحان. أنا سيد سلاك ما كان عايزه كان خميس قبل أخوك أبطل ليك كل نتاع وعمق بمنا كان خال إني ماله. وكو إيمانا يا بيكوز. بترول كان حنا إنه كان جيران حنا مركز سبق إيه سليد إيه وحنسين جرنا عنتر إيه هربك إيه الدوم بنسين جرنا عرب مركز عرب أوالله واي إن شاء الله سياسة دي وحنجعلنا هاي بل إن رئيس الوزراء غيره إن شاء الله إنه رنتي دجنا إيه فرماجو سيدا مانتا إماراتك
Soomaali baa la yahay passport-ku waa la kala qaadanayaa way qaadan kartaa iyo maxaa la haa waxa qowle waxa federaalka laakiin aniga nimankaas carabta u baahanahay kuwan walaalanahay fiiri fiiri inshaallah Soomaali ha israacdan leenahay wanaag badan hal isticmaalo qof kasto Soomaali ah la soo dhaweysto waayo anigu walaalahan waayo dad walaalahan waa soo dhaweynayna laakiin kaas wax dabaya anigu imaraad baan u baahanahay imaraad baan u baahanahay in caawa lagu tufo because imaraad waxay ku diidan tahay jiritaankaagi bay diidan tahay imaraad waxay diidan tahay inaad maanta nolosha aan ku jirno inaan ka baxno kozi aniga ninka Soomaaliga ah ay dulunsadaan ay kan Soomaaliga ay inta meelaha la tagaan ay soo hor fadhiisinayaan wax la wada saxiixanay kaas dulkan wada leenahay anaga wada heshiinayno شيء آدم كو سلامة يا غير بدنا نقول الجن إن شاء الله ما شاء الله إلهي هنو داف إلهي هنو داف هاي ولا شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحبيب سوح سوسي قبرد عن آدبا قمهد علينا يا إن شاء الله Soomaaliya waagi aan maalintan xurnimada qaadinaynay waxaan diidanaa waxaan diidanaa arabe ahayd Halo assalamu alaykum Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ya waqtu salaam Hay walaashe ku soo dhawow kuso dhawo walaashe haye waaye hay aan abaayo horta waxaan ku faraxsanahay oo boqolkiiba boqol maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay raysal wasaaraha dalka Soomaaliya mudan xasan cali qayre qayreysan qayr qabe barakaare waa maasha allah tabaarakallah haye mar allah markuu meel aado wadan walba uu aado asaga iyo madaxweynaha maasha allah guulo Aadiya.
الله رسول صار وما سين هاي مدن مدحونا دك الصومالي وكو ما سين يا سجنا ولا بنو الدلالة مرنا بعد كلا يرين وياه مدحوني يك شرفت بدن لي هن نقض وسير هن نقض سوري نمبر إيساقري جرعسده هن نقض مواطن كدفت الأوى نك ود كيس ود دارو بل كسب ود دارو مركب مدحونها يرسل سارو ود دارين وارب هالعلينا أرماها فرحة دل قولها بضن وناجي صوت إمارة نوسو هويا والحقين قولي إن عدو إسكتها ديدان أي أف يقدم بسيطة وضم والبقو حرق شروع وليه أدون كسكو مسو تكدو وضم والبسودين وليه قاسة الدولة دا إمارة وحان كعب سنين إلا يوضن كيان بربو كيس إلا حتى نقفع إلي سنيسي مري أي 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 حوريهان إيو أوسكينا إيو نوركينا وحكا بحق إيو قاشن كاي حافصنا إيو أنك عينا بهدلان إيو وحيالها سعودنا نوسف مينيسي دولة إمارة وحان كعب سنين المارك تنمانك معاركة فطادة كوية سبطة ومعاركة نوسو جنسو وميلو بغارش وكل يبتو ووضن كيان هرمكي سنعب نوركينا نلقو إذكا لي ربع وحاقو شيئنا وحايا لنا مدحوين ليرا مدحوين محمد عبد الله فرماج ما يقانانا نقع برينو وحايا لنا رسول ساري أكتيف وليرا رسول ساري حسن على خير ليرا غير قبل ليرا عايا لنا دولد عمارات كاي واسكين علنينا الدوك حدا وصوبية دولد بحد قد بكرتا ومجرتو إنا وضن كنو جوغان مقالة مقدشة سفارة كليين حدنا اي مقالة تحديد انتين ضل عكس يعني انا اسو كانوا قبايان دولد عمارات وحالينا وضن كان هنوغا بحدو هنوغا بحد عمارات وضن كان مالا ملاهن بلكوضا لما بلكوضا كما شقاي سكرنو لما قمي سنو وحمد دهنو بلكوضا ينو غلطة لنا عمارات وهنا ضعفو أنا دافع إمارة في غرغ الدهيس وقتلني يو أنا إسوك ينقبن يو ما رح لنا بهدلين يو دفع صمالة ورقو ميستو بهدلين أنا لقى قفت ما رح حلنا ما أنت أت وقصرنا عالست المحوين يو حلنا رئيس الوزراء أكو قصرنا هاي أيا لنا هاي ما شاء الله تبارك الله أيا نوف لما هي شروع هربن أيا نوف لا ما كدولة إمارة كبريس والدولة عباد أنه أفريكان بانهاي أنما نصفر كشتر ينصفر كشن إن شاء الله إن شاء الله أدو إلهي كرال نغلوها ومخل الدونة أنا لقرر الدولة عمارات كهنا وقبعد ملاه ورينها إلى ترسالة وحان قعد سنينا إن نقرران سفارة دولة مرة من عمارات كهنا قوضا أنا بيب أنهي ساق وليب كتسو كبسنا هذا وحوص نوعي مرة منه واحد دكذيه نئيو بل كان نئيو أول نئيو وطن كان نئيو بل كوب غدين دول العمارات كأدوك على الدعوية محكمة دي هيك هنو رسول صار سفارة والبلي هنو قبا نمبر هنو قبا حان دل كان عمارات كا دولود والبو اسكو دلينا هنو قبا مستر هنو لغا صار هنو لغا صار مرة منو من وينها رئيس الوسارها مدانة حسا علي خيرة محمد عبد الله فرماجو الله حفظه الله حفظه مدح وينها يقى شرفت بضاقة ومحمد بريينا يا قولها أوكياني ومد من بشاء الله طلعت طلعت بقلت وبقل وطلت الصومالي قول في عن قاسيي ليس مسار وقدريني هاي إلهي هالدورو فيفا قيرة سوخرة فيفا فرماجة سوخرة هاي فيفا قيرة مدح وينها فيفا قيرة كسار انت هاي كشر انت هاي قيرة فرماجة إلهي هالحفظه إلهي هالدورو إن شاء الله ولا شيء إن شاء الله إن شاء الله إلهي هاي
إن شاء الله ولا شيء دتكو بدن دراديس إن شاء الله أنت سو سو قبل قبل عبد الله فرماج ملحويني ملحويني قبائل إيطالك الصومالية إير رسول ساري قال أنت سكن جعلهاي مدن حسن على غيره شكرا لله وما شاء الله كان كاغ ما شاء الله قبر سومااليد او قيروتي باتهي ما شاء الله دلك waxaan u maleeynaaya gabdhaha Soomaaliyeed runtii waa ugu firfircoon yihiin laba gabdhood oo hadda aad u jeedaan oo runtii mid kastaba mid kale ka daran firfircoonidooda iyo dal jaceelkooda oo madaxdooda u gubanayso ma sha Allah waxaan idin leeyahay guul iyo gobnimo idin leeyahay dawladdiina iyo madaxdiinaba sida u taageera waayo qof qofkiisu dawlad ku yahay idinka shicibka ah anaga shicibka ah waa in dawladdeena taageerna waa in dawladdeena aan ahna waa fiican tahay hor u soco ma doonayno dabadhilif iyo wax u adeegaba in ay gumeysi dambe dalkan waa ka dhamaatay ilaahay farmaaji iyo qeyr loo dooray ba mahada iskale ragu kala baane ragu kala baane hello assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh هاي انت اكو سوقان تاي ولالكي يا مقدشو ما جوكتا صح ما شاء الله ما شاء الله الهي هاي البركة كورن مقدشو بادي اجوكتت كورن باقي او رئيس الوزارة امركو ايربورك كسو الدكتي سيدي وربحنتي ومد صوماليات وقارسي كورن والله ارن ادي اد ومد صوماليات وفرحنا اهد qasatan shacabka Soomaaliyeed ee duwan ee jacaylbayeenta dowladnimada rabta ku arkay oo si taagay ee geesnimada lahaa waan soo dhaweynaynaa aad iyo aadan u faraxsanahay dowlad Soomaaliyeed waxaa leenahay jirtaa joogto maashaallaahnu waxaa leenahay insha allah waan uga guulaysan doonaa inshaallah markii saas oo kale madaxdiina ay gaarto go'aanka sidaas u quruxda badan leh dhalinyaradiina waxaa loo baahan yahay inta is aruursataan oo meel istaagtaan miidiyaha wacataan waa inaad runtii dawladdiina ugu hambalyaysaan aad dhahdaan mudane khayre wax wanaagsan oo aan filanaynin ayaad noo soo jeedisay mudane waa kaaga mahadcelinaynaa mudane ra'iisul wasaare waa kaaga mahadcelinaynaa mudane madaxweyne waa kaaga mahadcelinaynaa waa in madaxdii la dhiirigeliyaa oo la dhahaa tankii waxaa sameysteen waa niman aqoon leh oo meel wanaagsan dalka gaarsiin kara waxaan u maleynayaa wiil dhalinyaro tahay maxaad u moodaa ka waran madaxda maanta ee dalka idin hoggaaminayso ka waran walaal madaxda maanta Soomaaliya hoggaaminaysa madaxda dadkan ugu wada jeedo in wanaagsan yihiin Soomaalida aad ku raaqeen waan soo dhawaynaynaa guulaha waaweyn ee gaarayaan aad iyo aad baan garab istaagaynaa inshaallah inshaallah wa ku salaamaya aadankaaga mahadcelinaya thank you aan kulayaa dawladdiina markasta ay go'aan soo saarta amba hadalo wax ku oola waa inaad subanaanka u soo baxdaan aad baan kaaga mahadcelinaya ya haye al-shabaab ni iski ilaaliya haye assalaamu calaykum runtii qofka Soomaaliga ah markii qofka madaxda markuu wanaag soo jeediyo amba wanaag dhaho runtii wanaag ku nool baynu nahay ummad dawlad baan ku noolaan jiray dawlad jaceylkeedan garanaya dawlad wanaageedan garanaya dawlad kala dambeynteedan garanaya dawlad waxa lagu yahay baan garanaya waa in qof kasto Soomaali ah sharciga waa inuu laga sareeyaa hadii aad sharciga dalkaaga aad u hoggaansaneen you know you nothing but I caawa waddanka Ingiriiska waxaa dhici karta in aan sharciga caawa haduu nin ciidan boliis soo hor istaago ama la istaajiyo runtii inaan si asluub leh u gudan karo marka ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto ee meelaha ay joogaan sharciga ugu hoggaansan yihiin waa in dalkaaga ku guwaabisaa waa inaad adiga markii madaxdaada ee wanaag badan ay kuu soo jeediso
oo ay dhahdo arinta noocaas ee masiirka magaca Soomaaliyeed ama dekadeed ama hantida aynu leenahay umada dhan ee wada leedahay ee ninka ku ilaaliyo waa inaad dhahdaa thank you very much. Yeah. Ninka mas-uul markuu yahay ra'iisul wasaare yeah. Hadalada maxallaha qaldan ku meelaha la taataagan yeah. Waxba kama halaynayso waayo madaxda madaxnimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo wanaagiisa ayaa ka weyn laakiin waxa waaye nin aabihii hoos u jiidi waayey yeah. Adiga hoos kuma jiidaayo yeah. Marka qofka markuu yahay qof runtii adduunyada ka tirsan ee maamuus iyo magac iyo meherad aa leedahay yeah. Ayaa hadallada aad dhahdid yeah. Laga xanuunsadaa marka dadka hadalladooda yeah. Aan leenahay war adduunku dheeraad ku yahay some people waxaan dhihi karnaa adduunku dheeraad ku yahay marka allaha abuurtay ayaa xisaabinaya laakiin madaxda amba qofka markuu dadaalayay madaxda ah ma aha in la caayo ama jareexa loo geysto madaxdaas maanta qofka caayo runtii habaarkoodana si wanaagsan buu u kacaa ducadoodana dee waaba lagu baraaraaba marka madaxda ha loo duceeyo hala sharfo war xumo tashiilka meelaha la taagan ya runtii nin gabar caayay aniga waxaan kasoo qaadaya ma leh ya mideeda kale war dadka Soomaaliyeed ya dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed war ma carab baad ismooday war Yurubiyaan miyaad ismooday ya markaad qof adiga kula jinsi ah ama kula kalar ah ama kaa sharaf badan amba dhinaca Ilaahay kaaga qaalisan ya bantu markaa ku tilmaamaysid you know, abuse-ka Soomaalida raggeeda taqaana waay laakiin wasiiradaas sharafta leh waxaan leeyahay ya sharaftaas iyo wanaaga iyo karaamada nagu hogaami waxa qalad ah waxa qalad ah ya nin inuu gabar Soomaaliyeed meel ka dhac ya miidi inuu uga soo jeediyo gabdhaha in loo gafa ma aha gabdhaha in meel ka dhac loogu sameeyo ma aha waa wasiirad aqoon iyo sharafteeda meeshaa kusoo gaartay ya ya adiga ma Yurubiyaan baa tahay you know what's your color kaag muxuu yahay you Africa lagu leeyahay jareer xun baa tahay lagu leeyahay why at qof dhan oo Soomaaliyeed kugu dhaqan ah kugu diin ah oo la ilaaha illallah kula dhahayso oo walaasha aad u leedahay why at host u dhigaysaa adiga amal meel ma gaarist adiga amal wax adduunyada ka tahay malaha ya marka waxaan rabaa qofka markuu caayo ya amba qabyaalad uu ku hadlo waa in qofkaas loo sheegaa runta ya waa gabar landheera ah oo sharaf iyo cis iyo karaamo ku leh ee weliba madax ku ah waay gabadhaas madaxdeenna ah wasiiradda degadaha waxaan ku leenahay soo dhowow wasiirad na hogaami waxaa tahay gabar cilmi iyo akhlaaq iyo sharaf iyo soomaalinimo meel wanaagsan ka gaartaa tahay ma aha in gabar madax ah ya war berito dhibka ku gaara ya tii ku hogaamin lahayd weeye waxa aad qeyre iyo gabadhaas ugu gafaysid waa gaf aad adiga abuurata waayo bini aadan baan aqaanaayo tomorrow bay lugahooda tagaysaa
يا أنجا عرب وحيتها وانا قانا واجي لحدن كي أنا عارن كدولنيني أيا وحاميشا مالنتا اللوغو عديناي أو لبا ودن يا ليبيا أو أيادنا للربي إني حرني ماذا قادتو اسكو مالنا قادلي إيا صوماليا مالنتا استاقنيت يا عربتي ويشيرتي عربتي ويشيرتي وحي اللوغو شيرتي إن ليبيا يكون مشغولا ليبيا عدك سيئا ليبيا مركا عدك سيئا إلهي مجوغو مركا حال يريدي دينو ماشي لغو قد تشاناي يا جوغو إلهي باجوغو مركا أمد الصوماليا وإن أكل برطا نعب كذا يا يقفك أفي عن يقفك أحن وإن أكل برطا markaasay tii nagada waa suuudiga waa imaraad waa qashin qashin waa wixii meesha joogo inta isku aruureen bay waxay u codeeyeen Libya marka aawe anaga yahuud in lagu faana ma wanaagsana laakiin qofka markuu wanaag ku sameeyo wixii kale uu Ilaahay kula hortagay asagay u taala fahmino waqas qalinki yahuudiya no shaqeeyay suuri no way buuri Soomaali waa inay qaadataa ya marka waxa wadanka noo yimid ya arabti noocaas ahayd war taariikhdaada anagu Soomaali hadaan waxna ma aqrino ya historygaaga waa inaad dib u noqotaa ya meesha ka timid waa inaad garataa meesha u socotid waa inaad garataa nimanka maanta ku hoggaaminaya ee madaxda ah ee cilmiga leh ee ilaahay darajeeyay ee laan dheere ilaahay ka dhigay ya wallahi iyo billahi iyo tallaahi aniga hadda facebookgeyga gala ee bax fiiriya Soomaaliya anoo ka quustay oo quus baan taagnaa quus marka arki ya ayaa baarlamaanka wiil ilaahay ciisi karaam allah siiyay baarlamaanka anoo ku ooynaayo oo baarlamaanka waagu baarlamaanka ahaa baarlamaankii waaya quusan taagnaa ya maxaan u soo musiibray nin soomaaliyeed oo adduunyada iska dhicin kara codkiisa iyo hadalkiisa iyo wuxuusan rabin fad ama ha fadin la siin kara ma u malayn jirin wallaahi qeyre iyo farmaajo markaan arko iyo Soomaaliya sida ay ku socoto war kuwaana Soomaali miyey ka dhasheen baan dhahaa waan ogahay dad badan baa meel xanuunayso adeer meesha ku xanuunaysa adigay ku taala abti runta lagama gambado abti meesha ku xanuunaysa adigay ku taala ma waxaan aragnay carab wax loo saxiixo oo afjini hoosta looga hadlo unbaan arki jirnay bal mas-uul Soomaaliyeed oo intuu meel loo soo istaagay war waxaas aniga ma shaqo kuma lihi mana laygu soo hadal qaadin mana laygala hadli karo war mas-uulkii yiri maanta ka hor bal ii sheega war adeer cudurku kugu jira xanuunku kugu jira Allah ka caafiyo laakiin laan dheere dhalay waaye qeyre iyo farmaajo waa raggii xalaasha lagu koriyay waa raggii wadaniyadda Soomaaliya ya awowgood ka awow raggii meel soo gaarsiiyay waaye shekada iyo bootada lahaay badana ya waa raggii Soomaaliya maanta xornimada aan qaadanay wallahi awowgood iyo ayeygood baa soo gaarsiiyay waayo waxaaba ka garan kartaaba sumada ay u leeyihiin Soomaaliya iyo dhulka ay u leeyihiin marka wax walbo bilaaban dhammaystir bay leedahay dhammaad bay leedahay runtii anigu markaan arko qof wanaag sameeya runtii aad iyo aad because wadaniyannimada ayaa waxay iga saaran tahay
dhiiggeyga ku jira. Marka aan hadlayo waxaad ogaataan ya Soomaaliya maanta hadalkaas waxa ii ah ya 72-gii ma ahayd maalintii la bixin jiray ruushka ya ruushka intuu dhabar jibiyey sidaa noo galay ya maxay ahayd heeska la qaadi jiray heeskaas dhiilan u xafiday ya wuxuu heeskaas ahaa شيطان كبال شكال يبان مقلي شرتي سبال حجاب يبان مقلي شو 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 بح نينكي غرانايا غرانايا والله العظيم صوماليا ويسكو تيمت غعمه قبستي دواغاس جعيلك اي ودنيمدي اي دنيمنكي اي ده 76 محل لها ايشك دبرك نغا توغتو واي دغالدي انغو كوجيرنا بس 70 8 kii baa ahayd mayo marka kasoo noqday maya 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 dagaalada iyadoo lagu jiray kadib marka ruushka dhabarku ni jibiyay wallahi alazim ya madaxweynihi wuxuu yiri 24 hours waa inaad wadanka iiga baxdaa idaa adib uu ku yiri markaasa wadaniyada baaga taagneyd waxay ahayd wallahi markuu maalintu maxamed siyaad baray 24 saacadood gudood ku buxuu yiri subaxi buu yiri 6 galabnimana waa inay airport ka duulaan waxay ahaayeen de wadanka waxay u deganaayeen maxaa ka galay de waxay ahaayeen kaala arag Soomaalidi markaa maxay ka soo horjeesatay heeskaas oo Land Rover saaran oo wareegaya la yimid ya markaas haaqin la qaatay haaqin ruski sasa loo haya marka maanta haaqinkii la taageeyay qofka Soomaaliga ah ee maanta ee buulinaya arab wallahi arab fadhigeeda ma aadan arkin deganaashiheedana ma aadan arkin sida arab waxay tahayna ma taqaanid ya afka carabiga islaamnimadaas iyo kacbadaas aan naga dhaxeyso laakin arab ya ya asbad bi kulli libiya waa aragti wiilashi soomaaliyeed ama dadka soomaaliye sida loogu kala gadanay miyaan jaamacad arab ma lanahay kuwaas waddan ka hadle male waddan loo hilshe oo yiri male ma yaslah ee Soomaalida sidaa halaga daayo waddan yiri malaha war ilaahay ka baqa war isjeclaada Soomaali hadaa tihiin war heer hebel iyo heer hebel wax ka weyn ayaa naga maqane reer hebelkan ha ku dhimanin reer hebel ha ku dhimanin kadab go'e heer hebel ha ku dhimanin wariya heer hebel wax ay ku taraysa mala heer hebel wax ay ku goynaysa malaha maanta ahya wadani bay taaganta qofka damiirta iyo soomaalinimada iyo dhiiga leh waa inuu maanta umada soomaaliyeed u dhaha madaxweyne iyo qeyre no hogami kaasa dadnimada leh Aaway ninka Soomaaliyeed ee maanta Soomaalinimo wax ka hooseey raadinaya war Allah idin cafiyo Soomaali inay iscafiso wax ka fiican malaha ya kuwa meeshaan igu tufaaya walaaliga hadda igu tuftidna ya waxaan u leeyahay awood aan kugu xamilaan leeyahay because waxa aan raadinayo waxay tahay adigoo kale caydaada waan ku diirsadaa adigoo kale waxay ii tahay inaan ku soo Soomaaliyeeyo tan ku dhaqo Soomaali ka dhigo goolkayga waxa weeye kan caytamaayo inuu Soomaali dhalad naqdo weeye aniga goolkayga not aniga inaad meelaha la soo istaagtid dhahdid soomaalinimo wax ka gaabana wax ay tahay male war dalkii waxaa noo jooga master qeyre iyo farmaaja joogo
لبا أقانتو كوالا لوبدي علمي إسكاقا مدقه قرشا دي إسكاقا إك إسكو قرشا أه إسكو دنقشا أه يا دالك جور لما أنتين وإذن وذي السلامة يا وحو الباء وبالعمات بيليهن جايس وح بدلا نكتشري هودا I'm so sorry دادك إي أركاي عاوة عاتفاد إنا نوهاد لايو وايو وحان أركاي مسول إنتو نسوري إستاقا قرطة إنا لهو آنيهو أرنتا براعنان كأحي أرنتا شقاء أنكولا يا مالي مسول لهو مركا واي جيسي بان لنا قيري قيري I love you بان لنا قيري جيسي بان لنا قيري الله كو حفظان لنا محمد عبد الله فرماجو مركو كسوحو لنا وحو كوغو أغا حال أذيك إيا دادني مدى وكوغو أغا نو لو بان كولينا جيسي جيسي دالي باتاها إلهي هاكو حفظو عدونا الله كا قبتو إل إي عورضنا الله كا هاي عدكاغا إيا أذيغو نمبا الله كو حفظو وإنا أدعينا قير إيا فرماجة الله إذن حفظو وإنا لحنا قير نغلو وإنا لحنا إكوس وجيسي يعني ننكا مانتا لو ديدي wax maanta magaca Soomaaliyeed amba waxa uu maanta uu hugan yahay uu noogu xafiday waaye maanta nin xafiday waaye dalkii hantidii aan lahayn oo ummada Soomaaliyeed lahayd uu san lacag siisanin waan maqlaa yaqaan dhahay waxba sam oil iyo meelaha la wareegay wariya sam oil adiga kama hortaagdid haduu rabo waxa weeye shalay wuxuu ka ahaa manajerka ugu sareeyo aha wax soo baraya war qofka markuu tacliintiisa ya oo wax soo barto ayuu wax saxaa qeyre asaga maanta nasaxayay iyo farmaajo damer idac qeyr bagooska lagu dhaftaaliyay guys aad baan idin salaamaya waxa facebook la soo dhigay nin arbeed bal Soomaalida in isdaba saadin sheegaya waxaan maanta ka carooda waxay kala oo ka carooda waxay tahay Soomaalidi ayaa been isku sheegaysa waxay u moodaan in ay Carab meel gaarsiinayso nin Carab ba comment qoray wuxuu yiri dawladda Soomaaliya sida commentigi yaa reed inaad afka luqadda carabiga aad barataan commentigii baa waxa lagu wareejiyay Facebook oo qof kasta share war waa shakhsi Soomaaliyeed war waa anigoo hadal inta wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed soo qortay oo aan dhahno share aan dhahno marka commentiga qofka bini'aadanka ah ama qofka shakhsiyan commentigiisa asaga u madax banaan marka waa idin salaamaya ummada Soomaaliyeed Soomaaliya hanoolaatan leeyahay qof kasto dib qaba dibka Allah ka saaro waa idin salaamaya thank you very much ba in la yaa inta saacadooda ila joogteen salaam aleekum